aniga hadaan ku halkan waayo cid kale ku halfan mayso tiri wajigaa sidaan hadda ka dhigay bal hadda cid ha ku jalaato waan kaase naagta quruxda laguma guursado dabeecad ayaa lagu guursadaa quruxdeedana waxay u dhammaatay maalinkii adiga aa ku guursada adigoo nin raga naagaha gacmaha u qaadaayo wax walba igu samaysid waa u dulqaadan jiray qofna ma u sheegi jirin qofna kaaga ma dacwoon jirin sidaas miyay og tahay adigana sidaada ayaa ka sii daraysay marna uma u fikirta inaad naagtaada ahay korkayga aad ku dheeshid marna dhiig aad ka keento ma sidaasaa aniga igu jecleed wax badanaan kuu dulqaatay wax badanaana kuu sabray aniga korkayga dhaawaca gaarayo way xanuunayaa xanuunka dartiis ayaan la oynayaa adiga naagaanii ma soo guursan xaggaaga waxaan ka ahaa alaabta guriga la dhigtoo kale marna la isticmaalayo marna la iska xooraayo weliba waxaa sii jirtay anigaad iga shakisay qofkaan la hadlane inaan la soo seexanaya u moodda adiga maxaa anigi sharmuuta maan ahay war waxaay tusisa haddaa nin rag tahay sida naagaa loogu sabro markaasaan ku aqoonsanaya aniga war aniga waxaan kula joogay lix bilood iyo shan iyo toban maal hal maalin xataa adiga raaxo xataa kaama helin waxaad nin leedahay aniga ayaa ku qabo ninka iyo naagtana waxay isku guursadaan kalsooni iyo jecel haddii aniga kalsooni iyo jecel aad igu dhaqi lahayd weligayna kaama soo carari lahayn aniga sabarka hadduu kaa bato waa sibir sibirna waa qaraar dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka anigana qayladan waxaa iga keenay dhibka badan ah aniga ii geysan jirtay xalaashiisa xumeeya xakaara u dambeeyo ninka ragga ah raganimadiisa naagtiisa caddayn karto ninka raggoo naagaha garaacayo ama silcinaayo ninkaasi nin raga ma aha mana jirto naag aan nin rag ahayn guursanaayo sidaadoo kale Thank you.
jacayl kan ku qabo aniga dhaawacan wajiga ku yaal aniga waxba uma arko maanta fasax ayaa tahay